gudoomiyaha cusub ee gobolka banaadir ee ahna duqa magaalada muqdisho cabdiraxmaan cumar cusmaan injineer yiriis ayaa xaflad si heer saraa loo soo ogaansamay oo ka dhacday xarunta gobolka banaadir si rasmiya xilkii ugala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolka banaadir mudane taabid cabdi maxamed. xafladda xil wareejinta ay kasoo qayb galeen madax sarsare oo ka mid yahay kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle maxamed cabdi waare, saraakiil, siyaasiyiin, diblomaasiyiin iyo qaybaha bulshada ee kala duwan. ugu horeen waxaa munaasabada hadalka jeediyey gudoomiyihii hore ee gobolka banaadir taabil cabdi maxamed, waxaanu ku tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay inuu si nabada oo dimuqraadiyada ugu wareejiyay xilka gudoomiyaha cusub, isagoo xusay waxqabadkii uu soo qabtay muddadii uu shaqaynayay. waxaana uu gudoomiyaha cusub u rajeeyay inuu halkaasi ka sii wadi doono shaqada iyo horumarka gobolka banaadir. waxaan dadaal dheer ugu jirnay, wax weynna ka soo qabannay ama nooga qabsoomay waxa la yidhaahda dadbisid iyo dalbisid, taasoo ahayd laba shay oo iska rab socday. waxaa suuragal inay wax naga dhinaadeen. waxaan rajaynaynaa maamulka cusub inay dhammaystiri doonaan insha allahu tacaala. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulkii iigu horreeyay oo xilka kala wareegay oo uu gudoomiye u ahaa gudoomiyihii hore ee sheekh yuusuf xuseen jimcaale, oo runtii ayagana wax badan soo qabtay annagana aan meeshan ka sii qabanay si aan u dhammaystirno. muddadii koobnayd ee aan xilka haynay waxaan noo qabsoomay waxyaabo fara badan dhinaca maamulka, siyaasadda, horumarinta, rajagelinta dhallinyarada sida shaqa abuurka, iyo dareen wadaniyadeed iyo mid bini'aadamnimo, gaar ahaan gargaarka ama waxqabadkii ama isugurmadkii mashaqadii Soomaaliya ku dhacday ee 14-kii Oktoobar. haddii aan wax yar ka taabto dhiirigelinta dhallinyarada ama shaqa abuurka, waxaan ognahay ajiliyada maanta la jooga waxay u badatay generationka cusub ama dhallinyarada. soomaaliyana 57% waxaa lagu sheegaa in dhallinyaradu ay bulshada 57% ka yihiin. sidoo kale waxaa haddana hubaal ah dadka ugu badan ee bulsho weynta ku nool Soomaaliya inay inta ugu badan ku nool yihiin magaalada Muqdisho. gudoomiyaha cusub ee gobolka banaadir mudane cabdiraxmaan cumar cismaan injineer yiriiso oo kelmad qeyda badan ka jeediyey ayaa u mahad celiyay madaxda qaranka, maamulkii ka horreeyay iyo bulsho weynta gobolka banaadir, isagoo sheegay inuu wax dadaal ah la qari doonin sida wax badan ugu qabto dadka degan gobolka banaadir. 10 sano waan dib ugu soo laabtay dalka iyo sidoo kale marxaladii kala duwan ay soo martay. waxaan isleeyahay maanta waxaa muuqata horumar ay soo sameeyeen maamuladii hore. waan rabinaa aad ugu mahadceliyo gudoomiye taabid cabdi maxamed oo runtii waxqabadkiisana haddana loo soo bandhigay. anigana aan ahaa saaxiib aad ula shaqeeyey, runtiina aaminsanahay in uu dadaal badanna sameeyey, wax badanna qabtay. annaga ka gudoomiye ahaan iyo maamulkaba cusub waxaa nagu ballanah aan ballan qaadaynaa inaan u adeegi doono shacabka horumarkii hore loo sameeyeyna aan hore usii wadi doono. xilku waa meerto, sidoo u sheegay taabid. haddana gudoomiyaashii hore ayaa qaar nagala jooga, gudoomiye Mungab aad iyo aad baan ku salaamayaa. waxaan dareensanah xafladda noocan oo kale dhigideeda iyo ahmiyadda ay leedahay iyo kusoo qaybgalka shacabka Soomaaliyeed oo runtii ah si dimuqraadiyadda in xilalka loo kala wareego ujeedadeedu waxay tahay, annagana dhiirigelin bay noo tahay wixii la qabtay in la qabto, inaan dadka u ballanqaadno waxaan qaban karno, inaan noqono dad aamina ammaanada ilaaliya, inaan noqono dad hadhow markii xilka laga wareejinaya sidaan quruxda badan oo kale sameeya. marka taabid aad iyo aad aad u mahadsan tahay. haddaan usoo noqonno maamulkan gobolka, waa labo isugu jira oo labo koofiyad ayaa la ii suray, midna maamulkii gobolka, midna duqa Muqdisho. dowladihii hoose iyo wada hoos imaanayeen duqa Muqdishona waxaan aaminsanahay inaan noqdo duqii ummadda Soomaaliyeed, duqii laga filayay inuu waddankan gaarsiiyo magaaladan caasimadan ay la tartanto caasimadaha adduunka. taasna waxaan isleeyahay shaqsi keligiis waxuma qaban karo,
xadiin ballan qaadaya inaan dadaalayo, laakiin aan codsanaya oo maamulkan aan hore ugu ballannay iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo shacabka Soomaaliyeedba inaad nagu garab gashaan, inaad noo ducaysaan, inaad na garab istaagtaan. 16-kii bishii Abriil ee sanadkiina soo dhaafay 2017 ayaa ahayd markii uu xilka gudoomiyenimo la wareegay. Gudoomiyaha tan xilka wareejinaya Mudane Taabid Cabdi Maxamed oo waqtigaasi xilka kala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Axmed Yaasiin Maxamuud, Telefishanka Star, magaalada Muqdisho.